shirkadda ganacsiga Himilaya ayaa xarun labaad waxay ka furatay degmada Wadajir ee gobolka Baraandir gaar ahaan xaafadda Buulxubey xaruntan ayaa lagu iibinayaa dhamaan kareemada shampooyinka iyo saliidaha lagu talagalay wajiga timaha iyo qaybaha kale ee jirka iyo kareemoyinka carruurta waxaana shirkadan looga bartay inay iibiso badeecooyinka kuwada ugu tayada sare ee caalamka ugu horeen munaasabada xarigjarka waxa ka hadlay maamulka sare ee Himilaya kuwaasi oo sheegay in guud ahaan dalka ay gaarsiin doonaan badeecooyinkooda oo ay daadejin doonaan maanta waxaa halkan taaganahay xarigjarinta xarunteena labaad Himilaya Soomaaliya xarunteena koowaad waxay ku taalaa degmada Xamuweyne tan labaadna hadda wada jiraan ka furaynaa إن شاء الله وحرجينينا إن سنة كان دحيسينا أفر حرون عن معرفتي عرقة كجرنو سي عن مسودة بينو معاميشينا ملكستو مغالو مدوش كيليد جوان قول كامبرادي خاصة أي أغاران إن سيربس كا هيمالايا هيمالايا وحيكو تالا بقول إيو سودة من سيدة حودان وحينا معرفتي صوماليا عن أكين وحي أهيد إنان فوبينو isku dhaxyaaca oo ka jiray productyada ee koobiga iyo original kusku qasankii ka jiray inaan ka fogeyno dadka meelo badan hadda aan supply gareen waa jira oo macaamiisheena ka mid ah waxaan go'aansanay inaan dukaamadana u soo dhaweyno dadka xarunmo ka furno degmo kasto insha Allah say confusion ku soo yaraado insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti dhow inaan u talaabsano dhanka gobolada aan aadno insha Allah aan gaarsino productyada ama productii isku halayn karo oo maareeyay laga sameeyay dhir laga sameeyay waay marka insha Allah waxaan rajaynaynaa macaamiisheena inay ka faa'iideystaan dhamaan bulshada ku nool gobolka Banaadir waxaan marka la ugu hambalyeynaynaa inaan xaruntii labaad ee shirkadda Himilaya Wellness ka furnay degmada Wadajir gaar ahaan Buulxubey macaamiisheena sharafta leh waxaan ugu bishaareynaynaa inay heli karaan dhamaan productyada shirkadda Himilaya xaruntan cusub ayadoo aan u soo dhaweynay bulshada ku dhaqan degmooyinka inta ka dhowdhow maadaama ay ku adkaatay inay imaadaan xarumaheena kale insha Allah waxaa waaye hadda kadib aan naga fili doontaan adeegeen iyo aad nooga barateen maadaama aan ka shaqeyno badqabka iyo caafimaadka shirkadda Himilaya oo ku taala 130 wadan waxaan rajaynaynaa inaan Soomaaliya ku baahino oo insha Allah mar dhowna aan ka furi doono dhammaan guud ahaan Soomaaliya gobolada fogfogna aan gaari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah marka waxaan idinku hambalyeynaynaa inaad inta nagala soo qayb gashay meeshaan waa u mahadcelinaynaa marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad si hufnaan leh ugu faa'iideysan doontaan waa mahadsantiin qaar ka mid ah dadkii u soo dukaameysay tagay xaruntan ayaa dhankooda ka hadlay adeegyada ay ka heleen shirkadda iyo waxtarkooda waxaan ku faraxsanahay inaan soo qayb galay furitaanka labaad ee Himilaya xaruntoodii labaad productii aan in badan raadinayay waana ka helay waana ku mahadsan yihiin maadaama ay dalka noo keeneen productii aad ayay muhiim ah waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo Himilaya qaybteeda labaad ee laga furay Buulxubey sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku injoogareeyay qaybaha kala duwan especially qaybta face-ka iyo qaybta hair-ka sidoo kale tuna waxay sii leedahay oo sii dheerinta qiimo dhimis 100% labaatan ah waxaan kale oo aad ugu faraxsanahay Himilaya inay soo gaartay Soomaaliya gaar ahaan isu gudubtay gobolada ana waxaa soo doontay product cusub ee lagu soo kordhiyay especially face-ka iyo oral-ka waxa uu ka adeegtay Himilaya waxa sameysaa product organic ah oo laga sameeyay doonireed marka waxa uu aad baan ugu helay adeega u baahnaa iyo ku dheeri waa ka helay macaamiishana waxa la yeeyay insha Allah yaan la moogan hal imaado gobolada waa laga helaya sida grow oo kale ta iyo meelo kale oo kala badan insha Allah marka waxa uu aan idin rajaynayaa inaa imaataan kun waa adeegtaan aad baa maasanteen shirkadda Himilaya waa shirkad caalami ah oo ka howlgasha in ka badan 130 wadan waxaana Muqdisho ay ku yelanaysaa xaruntii labaad marka laga tago xarunta koowaad oo ku taala degmada Xamarweyne Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho abka dahab balaas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada